madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa wax kabaddel ku sameeyey golaha dhaqaalaha qaranka si loo waafijiyo arrimaha mudnaanta leh ee horumarinta dhaqaalaha dalka war ka soo baxay villa soomaaliya ayaa lagu yiri madaxweynaha jumhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa kadib markii uu tixgeliyey baahida loo qabo in dib u habeen lagu sameeyo golaha dhaqaalaha qaranka si loo waafijiyo arrimaha mudnaanta leh ee horumarinta dhaqaalaha dalka waxa uu soo saaray xeer madaxweyne lomber lixdan iyo o iyo xeer madaxweyne lomber lixdan iyo labo golaha dhaqaalaha qaranka oo uu gudoomiye ka yahay madaxweynaha jumhuuriyadda federaalk soomaaliya halka ra-iisul wasaarahana ka yahay gudoomiye ku-xigeen oo ka kooban saddex heer waxaa lagu soo koobay laba heer o heerka jaangooynta siyaasadda iyo go-aamada dhaqaale ee masiiriga ah oo aan waxba laga bedelin waxaa xubin ka ah madaxweynaha jumhuuriyadda federaalk soomaaliya ra-iisul wasaaraha guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wasiiradda guddoomiyaha bangiga dhexe iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk marka loo baahdo go-aanka gaarista qodobo saameynaya labo heerka la talinta iyo sidoo kale xoghaynta oo ka kooban sagaal xubnood oo la taliyayaal ah iyo xoghaynta oo lagu soo xulay aqoontooda iyo khibraddooda ayaa hoos imaanaya xafiiska madaxweynaha xeerka la talinta iyo xoghaynta waxaa agaasima guud u ah la taliyaha sare ee dhaqaalaha madaxweynaha kaas oo mas-uul ka ah isku duwidda maamulka heerkan ee golaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xassan sheekh maxamuud ayaa sidoo kale xeer madaxweyne lambar lixdan iyo kow ku kala diray xubnihii hore ee golaha dhaqaalaha qaranka ee isugu jiray shan xubnood oo soomaali ah iyo afar xubnood oo soomaaliya aan ahayn waxa uu madaxweynuhu u magacaabay mudanayaasha iyo marwooyinka magacyadooda hoos ku xusan xubnaha golaha dhaqaalaha qaranka ee heerka la talinta iyo xogaynta ko xasan aadan hoosow lataliyaha sare ee madaxweynaha ahna agaasimaha guud labo cabdulaahi cali cabdi xubin saddex kamaaluddiin axmed sheekh xubin afar aadam xuseen rooble xubin شن نمع محمود سكل حبين لح ملوك دير الشيخ عبد القادر حبين تضبو مهد محمد شيخ حسن حبين سديد محمد عثمان محمود حبين سجال عبد السلام عبد الرحمن محمد حبين مدحوينها جمهورية دفدر على ايا هي كلها دار ما يحبناها قلها دقالها قرنكا أو مجا اني كشا قيان كشقيان دقالها دلكا iyo sare uqaadidda nolosha muwaadiniinta soomaaliyeed ayaa lagu soo gabagabeeyey warkan ka soo baxay villa soomaaliya ee lagu kala diray xubnihii sagaalka ahaa ee hore isla markaana lagu magacaabay xubno kaleqwaad ku mahadsantahay daawashadaada inaad nagu soo biirto waxlacagga kaagama baxayso keliya waxaad ubaahan tahay inaad falow saarto bognna facebook ama aad sabskrybdhahdo janaalkeytb adigaoo bartilmaamaydsanaya citi somaali tv an rediyo la jaanqaad warbaahinteenna oo hela warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya